media and all the people who gave me that opportunity. Honorable Speaker, I want to thank you for the time. I know him as a consummate, passionate, intense politician. Kulwaraagsan meel walba joogtaan iyo waliba si kasto aad nolo socotaan ku soo dhawaada barnaamijkii aan ku falanqeynaynay wararka la xiriira waddanka Kenya iyo Soomaalida oo waddankaas. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale muddo 20 sano iyo waliba dheeraada ayuu baarlamaanka waddanka Kenya dhex fadhiyay una matalaya shacabka Garissa Township amaba tii kasii horreysay oo la oran jiray deegaan baarlamaanadkii Dujis la oran jiray oo markaas Garissa iyo deegaan kale to ama deegaan kale ay ka wada tirsanaayeen. Kadib markii isbeddelku dhacayna waxa uu noqday xildhibaanka Garissa Township oo mar kale to 2017 hadana ku soo noqday. Hadana sanadkan ayaa mar kale to loo doortay Aadan Barre Ducaale in uu noqdo xildhibaanka Garissa Township, laakiin hore ayaa waxa uu sheegay inuu isaga bixi doono shaqadaas iyada hadii uu madaxweyne noqdo saaxiibkii William Samoei Ruto. Midaasi oo dhacday kadibna lagu daray golaha wasiirada loona magacaabay wasaaradda difaaca ee waddanka Kenya. Haddaba Aadan Barre, waxaad ogeydeen idinna soo gudbinay isagoo baarlamaanka su'aalo kala duwan oo adag u weydiiyey kadib su'aalihii iyo barnaamijkaasi lagu wareystay waxa hadda la filayay waxa soo bixi doona. Aadan Barre, waxaad moodaa shaqadaasi in loo asixiyey waxa uuna maanta ka tanaasulay ama iska cazilay xilkii baarlamaanka ama xildhibaanimo ee uu ku matalaya shacabka Garissa Township ama bartamaha ismaamul ee Garissa. Waxa uu sheegay Aadan Barre oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey talooyin kala duwan oo uu jeediyey xildhibaanada waddanka Kenya oo uu sheegay inay matalaad dhab ah la yimaadaan. Isaga oo sheegay in qiimaha xildhibaanku ay tahay kaliya ah in uu yahay qof matala shacabkiisa, haddii uuna mataladaasi ka soo bixinna shacabku ay la kulmayaan amaba uu noqonayo qof aan ka soo bixin mataladii laga rabay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sida ay dadka qaarkood sheegayaan waxa wajigiisa laga dheehan karay in uu maanta ahaa nin qiraysan oo uu ka muuqdo walbahaarka, iyo weliba sidoo kaleeto in uu ka sii tagayo. Tusaale ahaan, inuuna ka xumayn kama xumo oo ma uusan yeelan haddii uu ka xun yahay wasiirka difaaca, laakiin waxa uu muujinayay muddo 20 sano ah kursigii aad fadhiday marka aad ka tagayso saaxiibadaadii iyo meeshii aad ka shaqaynaysay, adiguba waa dareemi kartaa sida uu dareenkaagu noqonayo iyo isbeddelka dhacaya. Sidoo kaleeto Aadan Barre waxa uu ahaa arrimaha siyaasadda mar walba ka dhex muuqda dhacdo kasta oo muslimiinta iyo Soomaalida waddanka Kenya ama mid weyn oo gudaha waddanka ana si toos ah ayuu uga hadli jiray. Haddaba uma suurtagelaysa wixii maanta ka dambeeyeen oo arrimahaasna sameeyey, iyadana waa mid laga dheehan karay Aadan Barre in uu qol ku xirmay maadaama wasaaradda difaaca aan siyaasadda iyo waxyaabaha la midka loo ogolayn amaba aysan inta badan shaqooyinkaasi ee ka hadli karin. Haddaba waxaa u hambaliyey mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaanadii baarlamaanka 20-kaasi sana ay soo wada joogeen oo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn bay isugu jira. Waxaa halkan igula sugan saaxiibkay Khaliif oo si dhow ula socday arintaasi alaana barnaamijyada la xiriira waddanka Kenya. Halkan aan ku wada falanqeyno Khaliif, soo dhowow, maanta ninkii Aadan Barre ahaa xilkii buu iska cazilay, bal marka koobaad sababta uu isu cazilay maxay tahay? Ma uu helay xilkii wasiirka Gaashaandhigga loo magacaabay? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka hore, Aadan Barre Ducaale maanta khudbad dheer ayuu ka jeediyey baarlamaanka, halkaasoo sheegay in uu iska casilaayo jagadii uu u hayay shacabka Garissa, bartamaha magaalada Garissa. Aadan Barre Ducaale sidaa sheegtay wuxuu ahaa xildhibaan muddo gaarayso 20 sano. Maanta mar uu ka hadlay baarlamaanka ayaa wuxuu u mahadceliyey dhammaan asxaabtiisa ku sugan baarlamaanka. Wuxuu soo qaatay ninkii dhintay Jakayo Midiwo, sidoo kale wuxuu soo qaatay xildhibaano fara badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ODM, sidoo kale Azimio. Aadan Barre Ducaale walaahi markuu maanta hadlay wuxuu u muuqatay inuu aad iyo aad uga xun yahay inuu ka baxayo baarlamaanka dalka Kenya markii uu wareysay 20 sano. Aadan Barre Ducaale sidaa sheegtay waa nin Soomaaliyeed oo usoo halgamay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu u baaqay baarlamaanka mise xildhibaanada in ay mar kasta soo xasuustaan una shaqeeyaan dadkii iyaga soo doortay, gaar ahaan wuxuu la taliyay kuwa ka imaada
meelaha ka fog fog ee magaalada Nairobi wuxuu sheegay in iyaga aysan ku dhex dhumin Nairobi ayna markasta u laabtaan shacabkii iyo meelahi laga soo doortay Aadan Bare Ducaale sidoo kale waxa uu hambaliyay xilibaano Soomaaliyeed sida Yusuf Xasan kaasoo sheegay in Aadan Bare Ducaale uu ahaa majority leader uu wanaagsanaa oo Soomaali dalka Kenya majority leader waa aan hoggaamiyaha aqlabeeda baarlamaanka dalka Kenya waxaana uu nahay Aadan Bare Ducaale xilkaasi wuxuu hayay in ku dhaw 8 sano wuxuu waxana la sheegay in uu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa oo jagadaasi u qabto dalka Kenya Aadan Bare Ducaale aad iyo aad ayaa lagu xisi doonaa baarlamaanka maadaama uu ahaa nin markasto ka soo hormuqdo warbaahinta maadaama uu ahaa nin markasto ka hadlo baarlamaanka Aadan Bare Ducaale muusan ahayn haliyay Soomaaliya oo kaliya Aadan Bare Ducaale wuxuu ahaa haliyay qaran dalka Kenya ninkasto Aadan Bare Ducaale aad iyo aad ayuu ugu dayan jiray Aadan Bare Ducaale wuxuu ahaa nin ay Kenyaanka kale ay bartilmaameystaan wuxuu ahaa nin baarlamaanka markuu ka maqan yahay la tabi jiray hadda maanta markuu hadlayay waxa ka muuqatay in uu qiraysanaa in uu aad iyo aad u xiisi doono baarlamaanka wadanka Kenya Aadan Bare Ducaale nin siyaasadda aad uga dhaxmuuqda ayuu ah 20 sano la soo dhaafay bal maxaad is dhihi kartaa waa lagu xasuusan doonaa marka aad fiiriso hadalladiisii kulkululaa ee siyaasiinta u jeedin jiray ama uu arrimihii la xiriiray gobolka Waqooyi Bari iyo sida uu matalaadiisii dhinaca Soomaalida waxyaabahaas oo kaleeto marka aad fiiriso marka hore Aadan Bare Ducaale waa la ansixiyay wuxuuna la wareegi doonaa xafiiska wasiirka gashandiga dalka Kenya Aadan Bare Ducaale waxyaalo fara badan ayaa lagu xasuusan doonaa balse waxaa jirto waqti ay xaafada Yasli ka dhici jirtay qaraxyo aad u fara badan waqtigaasi oo uu baaqay kooxda Al-Shabaab in ay qaraxyadaasi ay ka wareejiyaan xaafada Yasli in geeyaan dhinacaas iyo Machakos hadalkaasi ayaa waxaa aad iyo aad uga xumaaday Kenyaanka iyagoo markiiba uu baaqay in uu iscasilo waxayna uu baaqeen in Aadan Bare Ducaale waxay sheegeen in Aadan Bare Ducaale uu isaga uu amar siiyo kooxda Al-Shabaab balse taasi sax ma aheyn sidoo kale Aadan Bare Ducaale wax lagu xasuusan doonaa inuu yahay xilibaankii dhisay madrasiyo fara badan wuxuu aad iyo aad lacagta ugu bixin jiray culimada iyo diinta Islaamka Aadan Bare Ducaale sidoo kale waxa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ninkii ahaa hoggaamiyaha aqlabeeda baarlamaanka dalka Kenya 7 sano wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay wuxuuna ahaa qofkii muddada dheer hayay xafiiskaasi Aadan Bare Ducaale waxa la xusuusan doonaa in uu jagadaasi u waayay in uu saaxiib dhow la yahay William Samoei Ruto markaasi asaga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay khilaaf ka dhaxeeyay sidoo kale Aadan Bare Ducaale waxa lagu xusuusan doonaa inuu yahay ninka baarlamaanka aad ka u raagay wuxuu xilibaan ahaa muddo 24 sano ku dhawaada sidoo kale wuxuu ku guuleystay kursigaasi isagoo wato 4 xisbi oo kala ah mar wuxuu ku soo galay xisbiga URP hadda sidoo kale wuxuu ku soo galay xisbiga Jubilee sidoo kale wuxuu ku soo galay xisbiga ODM sidoo kale wuxuu ku soo galay xisbiga la yiraahdo UDA marka Aadan Bare Ducaale walaahi wadankan Kenya magaciisa magac aad u weyn ayuu ka yahay marka waxyaalo fara badan ayaa lagu xasuusan doonaa halkana kuma soo koobi karo ugu dambeyntii kursigii Garissa Township hadda halkee buu xaalkiisu maraya mar hadii uu Aadan Bare ka baxay maxaa laga filaya Aadan Bare Ducaale mar hadduu ka baxay jagadaasi waxay u muuqataa in qof kasto uu hadda u soo hunguritaagayo jagadaasi waxaa jiro habeen fara badan waxaa jiro odayaal fara badan sidoo kale dhalinyaro doonayso in ay kursigaasi hadda iyaga la wareegaan markii Aadan Bare Ducaale joogay dadkaasi maysan habisan jirin kursigaasi balse hadda qof kasto wuxuu isleeyahay kursigan waa heli kartaa maadaama Aadan Bare Ducaale uu meeshii ka baxay waxaan ognahay in Aadan Bare Ducaale mar hore ballan qaaday in uu iskaga bixi doono siyaasadda hadii Umar uu ninka yiraahdo William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya haddana hadalkiisa uu rumowey wuxuuna ku biiri doonaa golaha wasiirada dalka Kenya waa markii ugu horeysay uu Aadan Bare Ducaale uu jagadan qabsado mise markii ugu horeysay Aadan Bare Ducaale uu ka mid noqdo maxaa ay yiraahday golaha wasiirada dalka Kenya waxaan ognahay markii uu ahaa uu ku jiray xisbiga ODM mar ayuu noqday wasiir ku xigeen balse Aadan Bare Ducaale weligiis ma noqonin wasiir ka taliya dalka Kenya marka waxaa la filayaa in uu jagadan noqdo shaqsigii labaad ee Soomaaliyeed oo noqdo wasiirka gaashaandiga dalka Kenya waxaan ogeyn jagada noocan ah waxa hayay senatorka ismaamulka Garissa Yusuf Haji Allahu naxariistay
ويهي انتاس ايان كسو قبقبيني نابره مجكاسي ان كغه هدليني آدم بره ايو حابيه ومانتا كغه اهور هدلي قده بارلمان كا ودن كا كينيا ياس عزيلاد ديس ما داما ولو وريغي وزيركا غاشان ديگه ودن كا كينيا تانيو كولانتي دنبه هو ماسنتين.